duhur wanaagsan dadkeena dhegeysanaya uu ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmiya maantana waxaa ugu dooroon ciidamo uu wato guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan oo la wareegay xarunta madaxtooyada gobolkaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa amnisooma buux dhaafiye magaalada baladweyn puntland oo kordhisay muddada bandowga lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi mamnuucdayna salaadihii jameecada al-shabaab oo maanta toogtay lix ruux ay ku eedeeyeen basaasnimo madaxweyne dani oo deegaanada puntland ka mamnuucay ka ganacsiga macdanta iyo biraha maarta ah dowladda maraykankaoo beenisay inay dad shacaba ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo ku yaalla koonfurta soomaaliya macallimiinta wax ka dhiga iskuullada dowladdu ay la wareegtay oo sheegay in muddo saddex bil ah aanay helin wax mushaar ah gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xidhiidhisa magaalada balcad iyo deegaanka garsaale maamulka gobolka mudug oo mamnuucay jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha ciidamada badda bangaladesh oo soo badbaadiyey boqolaal muhaajiriin ah iyo jahawareer siyaasadeed oo weli ka taagan israa'iil waa duhurnimo khamiisa lix iyo tobanka bisha afraad sannada labada kun iyo labaatanka warka duhurnimo idaacadda kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo amaal iyo axmed siciid axmed isla axmed siciid ayaa soo saaray ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta u ah gobolkaasi ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan cali jeyte cismaan ay la wareegeen xaruntii madaxtooyada u ahayd gobolkaasi sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amisom ayaa maanta buux dhaafiyey magaalada beledweyn kuwaas oo isugu jira ciidanka ethoobiya iyo kuwa jabuuti ibraahim maxamed xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada beledweyn ciidamo taageersan guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan ayaa si xooga habeennimadii xalay saqdii dhexe kula wareegay xaruntii madaxtooyada ee looga arriminayay gobolka hiiraan ma jiro wax dagaal ah ee ay la kulmeen ciidamada ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay xarumihii uu gacanta ku hayay guddoomiyihii xilka laga qaaday cali maxamed caraale oo isaga weli ku sugan mid ka mid a qolalka xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo gobolka hiiraan ciidamo etoobiyaan ah iyo kuwa jabuuti oo qayb ka ah howlgalka midowda afrika ee amisom oo aad u fara badan ayaa gudaha u soo galay magaalada beledweyn si xilka ay ugu wareejiyaan guddoomiyaha lasoo magacaabay ee cali jeyte cismaan guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan ayaa weli isaga diidan inuu xilka uu ku wareejiyo guddoomiye jeyte dhinaca kale ugaas xasan ugaas khaliif ugaas rooble ayaa isagana wada dadaal ku wajahan in si nabadgelyo ah ay xilka uga kala wareegaan labada mas-uul ma ahan markii ugu horreysay ee muran caynkani oo kale ah uu ka dhasho xilka qaadista maamulka gobolka hiiraan iyadoo xilligii lasoo magacaabay guddoomiyaha haatan xilka laga qaaday balse diidan cali maxamed caraale uu yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed isagana muddo laba bil ku dhow uu diiday inuu xilkaasi ku wareejiyo guddoomiyihii wakhtigaa lasoo magacaabay ee cali maxamed caraale ibraahim maxamed xasan radio kulmiye magaalada beledweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay ibraahim maxamed xasan isla wararkaasi haddaan dib ugu laabanana wararka haatan naga soo gaaraya beledweyne waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada gobolka hiiraan ay haatan shir uga socdo guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan cali jeyte cismaan iyo guddoomiyihii hore cali maxamed caraale kaasoo isagu diidanaa inuu ka baxo xarunta sidoo kale kulanka waxaa ku weheliyay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ku sugan gobolkaasi wixii warar ee ku soo kordhawaad maqli doontaan axmed mahadsaned maamulka puntland ayaa kordhiyey muddada bandowga lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi kana mamnuucay salaadihii jamiicada ahaa dhinaca kale madaxweynaha maamulkaasi puntland siciid cabdulaahi dani ayaa deegaanada puntland sidoo kale waxa uu ka mamnuucay ka ganacsiga macdanta iyo biraha maarta cumar maxamed soomane ayaa warkan faahfaahinaya bandowgan oo noqonaya mid cusub ayaa mar kale xubnaha guddiga la dagaalanka cudurka coronavirus ee ka howlgelaya deegaanada maamulka puntland waxa ay ku soo rogeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi amarka ka soo baxay xubnaha guddiga ayaa laga soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada garowe iyadoo awaamiirta kale oo ay soo saareen ay qayb ka tahay in bandowga uu socon doono ilaa sagaal iyo labaatanka bishan abriil waxaana sidoo kale xubnahan ay sheegeen inay joojiyeen salaadaha jameecada lagu tugan jiray iyo in la joojiyo gebi ahaanba tugashada salaadda jimcaha ee lagu oogi jiray masaajidada ku yaalla deegaanada puntland
xubnaha gudigan ayaa faray culimada ka howlgasha deegaanada Puntland in ay xubnaha kala shaqeeyaan awaamirtan ay soo saareen isla markaana shacabka ay ugu baaqeen inay u hoggaansamaan in la kordhiyo bandowga xubnaha gudiga la dagaalanka cudurka coronavirus ay maanta soo saareen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa warbaahinta u akhriyay muhiimadda awaamirtan cusub oo ay maanta soo saareen gudigu wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada in la kordhiyay muddadii bandowga una socon doona ilaa 29ka bisha 4aad 2020ka gudigu wuxuu bulshada ogeysiinayaa in la joojiyay salaad jamceedka iyo jimcaha laga bilaabo 16ka bisha 4aad 2020ka ee masaajidada lagu tukado ilaa amar dambe dawladdu ka soo saarto waxaana culimada sharafta leh laga codsanayaa in ay gudiga kala shaqeeyaan fulinta awaamirtaas gudigu wuxuu ansixiyay bahda waxbarashada in aysan suurtagal ahayn in waqtigan la qaadi karo imtixaanka naqliga ah ee fasalka 1aad ilaa 7aad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka 1aad ilaa 3aad ee dugsiga sare loona qiimeyn doono natiijada imtixaankii teeramkii hore imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad iyo 12aad waxaa loo mudeeyay 7 bisha 5aad 2020ka hadii duruftu saamaxdo dhinaca kale dekreta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaa gabi ahaanba lagu joojiyay ka ganacsiga biraha maarta iyo macdanta waxaana talabadaasi warbaahinta u akhriyay taliyaha ciidanka booliska Puntland General Muhiyiddin Ahmed Muuse isagoo sheegay in loo hoggaansamo awaamirta ka soo baxday madaxtooyada Puntland maanta laga bilaabo waxaa mamnuuca oo la joojiyay 19 bisha 4aad in la joojiyay dhoofinta birta maarta iyo macdanta sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha qaybaha in ay joojiyaan meelaha lagu ururiyo baabuurta raran oo wada inay qabtaan birtaadi gaarigaaga bir laga soo furayo waa lagadaya midkii bololay wal bismaar hadaad maanta ka raadisid ama bool ka raadisid in dibad laga keeno ma ahana laga heli maayo nimanba ururiyeeyo u taagan arintaasi waa mamnuuc cidii lagu qabtana sharciga lala tiigsanaya codkaasi aad maqleysaan waa taliyaha booliska Puntland wuxuu u dambeeyay warkii Cumar Maxamed Soomaane markana hadaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho macallimiinta wax ka dhigay iskuuladii ay dhawaantaan la wareegtay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay wax mushaar qaadan muddo 3 bilood ah baaqay u direen madaxda qaranka Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga duusida iyo maamusho wasaaradda waxbarashada ee dawladda soo gaareeray iyo kulmi ayaa sheegay in muddo 3 bilood oo kala ah Febraayo Maarso Abriil aysan qaadan wax mushaar maalmiinta ayaa intaa ku daray adalkoodii inay waayeen xaqiiqdoodii iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad adag waliba bandow ay sii dheertahay fuudna ay nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaanna maalmiintan ayaa madaxda dalka ugu sareysa waxay ka codsadeen inay helaan xaqiiqdoodii oo laga jawaabo cabashada ay jeediyeen maalmiintii mushaar ay san qaadanin muddo 3 bilood oo bisha 3aad hadda dhamaado socoto markuu wax war iyo wacaal iyo aynu hayna male cidna dhahaysa malaan waxba idin ma hayna suuqiina gala cidna dhahaysa male waxba soo socdo oo rajaal leeyahay cid kalena dhahaysa male bal hadday jiraan wax waxaan rabnaa arrintaas si dhaqso ah in looga soo jawaabo hadduu Ilaahay yiraahdo annaguna mucaarad ma nihin oo dowladdeena federaalka awal mushaarku ay bixinayso mushaarku ayna siinaysay haddii prosesya kale iyo nidaamyo kalo lacagaheena daahiye ay jiraan waa kulley waa in naloo sheegay ahayd oo nala wadaago marka annagu hadda idaacad ka mahadli lahayn maadaama nala ka aamusay waxba nala wadaagaynin maxaan u qaadanayn waxba soo soconin soona la galayaa xilli xuna lagu jira bisha ramadaan waxa umaleyna in maalmo kaarsiy dalnahay iskuulada hoosaga dugsiyada dowladda maamusho ka wasaaradda waxbarashada ahaan muddo 3 bilood ku dhawaad wax mushaar imeen helin maadaama macallimiinteena ay u wada badan yihiin dad xaaslayaal ah guri ijaare ku xariiro haddana macnaha macallimiinta wax soo hadlayo macnaha process waxay marayaan suuga ama maamul nabahay ma jiraan madaxda dalka sare deysan ogeyn macnaha inay macnaha si degdeg ah ugu soo jawaabaan arrintan ay gaarto 3 bilood waa dareen kartaa qof shaqadiisii aan aadin haddana xanuunna magaaladii ka jiraan bandow uu ka jiro bishii Ramadaan ay timid isla markaana maciishadii iyo wixiina ay haddana qaali noqdeen qofta duruufka haysata haddana guri kira ku jira korontii biyo laga rabo caruur iyo caafimaad intaba waxa weeye ay sugeyso marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowladda in haddii arrinta ay og yihiin
waxaa macallimiinta naftu intaa kuma siin kar ay aragtay waxooda ay u dadejiyaan haddii aynan wax ka ogeyna arrintaa wax ka ogaadaan. Tan iyo markii dowladda ay la wareegtay qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala Muqdisho oo horey dowladdu u lahayd ayaa waxay macallimiinta qaar sheegeen inay qaadan jireen mushaaraadkoodii balse saddexdii bil ee ugu dambeysay ay wax isbedeleen. Dowladda Mareykanka ayaa beenisay in dad shacab ay ku dishay duqeymii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobol ku yaala Koonfurta Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Militariga Mareykanka ayaa beeniyay in dad shacab ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyay oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Weerarada Mareykanka oo ah kuwa dhanka cirka ah ayaa badankood waxa ay la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan qaybo ka mid ah dalka. Howlgalka Mareykanka oo qaabilsan qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la baahiyey laba war oo la xiriira in dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen laba duqeyn oo ay ka fuliyeen Koonfurta magaalada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Eedeymahan waa kuwo ku salaysan probogandada Al-Shabaab waana waxba kama jiraan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AFRICOM. Weerarkii dhacay 10-kii Abriil ayaa la wariyey in uu ku dhintay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo 6 ruux oo shacab ah. Sidoo kale waxaa jirtay in 1-kii bishan warbixin ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku sheegtay in howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika uu dad shacab ah ku laayay duqeymo ka fuliyay Soomaaliya. AFRICOM waxa ay ku sheegtay in mid ka mid ah websaydyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab u faafiyay wararka been abuurka uu yahay Somali Mimo oo xiriir la leh Al-Shabaab. Madax howlgalka ee ciidamada AFRICOM General William Geyler ayaa waxa uu sheegay in dembi dagaal ay tahay in meydadka Al-Shabaab la dooriyo loona ekeysiyo dad shacab ah. Sidoo kale hay'adda Amnesty ayaa sanadkii hore militariga Mareykanka ku eedeysay in dad shacab oo isugu jira shaqaalo, beeraley iyo caruur ay ku laayeen duqeymo ka dhanahaa Al-Shabaab. Balse baaritaan dheer kadib ayay militariga Mareykanka ku qirteen mas-uuliyadda in ay dileen haweenay iyo cunug yar. Mareykanka ayaa sanadba sanad ka sii dambeeya sii xoojinaya weerarada dhanka cirka ah kuwaas oo ka sheegto guulo wax ku ool ah. Markana haddaan eegno Al-Shabaab ayaa waxa ay toogteen 6 ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo kuwaas oo ay sheegeen inay u shaqeynayeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay 6 nin ay ku eedeeyeen basaasnimo ku dileen degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose. Al-Shabaab ayaa raggan ku toogtay goob fagaare oo ku taala degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubada Hoose kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ee Jamaame ay amar ku bixisay in dil lagu fuliyo raggaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka waxay amar ku siiyeen inay u soo daawasho tagaan qaabka loo fulinayo dilka 6 nin. Waxaana goobta dilka uu ku dhacay la keenay dadyow aad u fara badan. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa magacyada ragga lagu toogtay degmada Jamaame ku sheegtay: Aadan Cabdullaahi Xaaji Aadan Barrow, Maxamed Iidow Aadan iyo Cismaan Cabdulla Afrax oo dhammaantood Al-Shabaab ku eedeysay inay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Iidow Aadan iyo Hilowla Bashiir Aadan oo ka mid ah ragga la toogtay ayay Al-Shabaab ku eedeysay inay basaas u ahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka Xasan Haaf Hussein ku eedeysay inuu ka tirsanaa sirdoonka Jubbaland. 13-ka bisha Maarso ayay sidaan oo kale Al-Shabaab ku toogteen ragga ay ku eedeeyeen basaasnimo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegayay ama hadalheyn ah in guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqayaan in dib loo dhigayo doorashada dalka ee 2020. Hase ahaatee qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu xaqiijiyey in wararka ah in guddigu uu ku dhawaaqi rabo dib u dhac doorashada Soomaaliya ku yimid uu yahay been abuur oo sal iyo raad aan lahayn.